محكمة ciidamada darajada koowaad ayaa saaka 7 sanadood oo xariga ku xukuntay Dable Maxamed Cabdi Xariir oo ka tirsanaa ciidamada booliska Jamhuuriyadda Soomaaliland kaas oo isagoo dirays ku labisan degmada Axmed Daaq ku baadhay laba dumar oo sugay bas taariikhdu markay ahayd 28kii bishii 3aad 2024 waxana ku helnay laba eedaysane sida ay qabatay kamaradda CCTV-gu taliska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa markiiba waxa uu hawlgal iyo baarid ku sameeyay kiiskaasi waxana la soo qabtay askarigaasi iyadoo degdeg loo horgeeyay maxkamadda ciidamada qalabka sida taasi oo maanta xukun ku riday eedaysanahaasi maxkamaddu waxay ku xukuntay dambiilahan 7 sano xabsi ciidan ah iyo qiimihii moobilka oo dhacay isagii eedaysanayaasha maqani oo qiimihiisu yahay $500 askariga waxa lagu soo eedeeyay isagoo dirayska xidhan inuu wax dhacay ciidanku degdeg buu kiiska u baaray ninkii lagu eedeeyay barkaatiyo ku sheegeen la maxkamad baa la horkeenay maxkamaddiina waa taa maxamed cabdi xariir in canab xasan oo ka tirsan ciidanka booliska oo aanu ku soo dacweynay xafiiska xeeraanta ciidamadu فرعدنما هو بيسان وكو هو بيسان مدي بسم الله الرحمن الرحيم جمهورية سومال لان محكمة عيدمة الدريتشة كوالا قبل الله قلبات ما انتوي تاريخ تاي اللي حيطة منك بشي أفرال الله بكوري أفرال لاتن محكمة دوحة وفريستي دقائي سيقا إيا كنا واقستا إيد الله هستو إيد السنان محكمة دهور تاغن كاسو لغسو إيد إيا إساق إيا لبا إيد السنو كلاو مقان أو آن لاقون سنين قضب كافر بقول سيديتن يا أفر oo lala akhriyo qodobka 72 xeerka ciqaabta guud oo macnaheedu yahay burcadnimo wada jir ah maxkamaddu markii ay eedo akhriday eedaysanaha eedaysanuhu dafireen u dambiga galay waxaana maxkamaddu dhageysatay 4 barkhaati oo cadeeyay in eedaysanuhu yahay kii galay burcadnimada isaga iyo labada eedaysane kala maqan ee aan la aqoonsan dabeedna maxkamaddu waxay u gudubtay difaaci eedaysanaha kaasoo isku difaacay dhaar sidoo kale maxkamaddu waxay dhageysatay gabagabada xafiiska xeerlaadinta iyo qareenka eedaysanaha ugu dambeyn maxkamaddu waxay dhageysatay codsiga eedaysanaha kaasoo maxkamadda ka codsaday cadaalad sidaa darteed maxkamaddu waxay soo saartay xukunkan maxkamaddu waxay ku xukuntay dambiilahan 7 sano xabsi ciidan ah iyo qiimihii moobilka oo dhacay isagii eedaysanayaasha maqani oo qiimihiisu yahay $500 maxkamaddu way noo xidhan tahay goobtan aynu taaganahay waa goobtii ay dacwadda ku qaadaysay xukun kale kaga dhawaaqday maxkamadda ciidamada qalabka sida oo hadda aynu hortaagan ciidan ahaan iyo buliis ahaan waxaa sharaf noo ah maanta inay halkan gar ku qaado maxkamaddu ciidanka siyaasadda dowladda iyo mabaadiida ciidanku ku shaqeeyaaba waxay yihiin ninka ciidanka ah dirayska wixii lagu galo dirayska dirayska isaga wixii dambi lagaga galo in cadaalad loo mariyo wuxuu isagu dirayska ku geystay in cadaalad la mariyo maanta tiibaynu markhaati ka nahay askariga waxa lagu soo eedeeyay isagoo dirayska xidhan inuu wax dhacay ciidanku degdeg buu kiiska u baaray ninkii lagu eedeeyay markhaatiyo ku sheegeen la maxkamad baa la horkeenay maxkamaddiina waa taa ku furtay ku xukuntay markay dhageysatay gar cadaaladeed ka soo saartay waanu u mahadnaqaynaa maxkamadda iyo xeeraarinta ciidamada ciidamweynaha buliiska iyo ciidamada qalabka sida dhammaan waxaan leeyahay dirayska waxa laynoogu dhiibay dadka inaan ku ilaalinno sharcigana ku sii codsiino taa ammaan baynu ku mudannahay waa waajibaad qaran oo aynu gudanayno laakiin ninka xun ee dirayska dhinac kale si kale u adeegsada tan oo kale isla ciqaab baa la marinaya maxkamad cadaaladeed baa la hortaagaya sidaa imakaba ay markhaatigay loo tahay marka guud ahaan waan uga digayaa xumaha inay ku kacaan ciidanku sharafta iyo karaamada dirayskana ilaaliyaan waajibaadku siduu yahayna u gutaan maanta taariikhda 16 bisha 4aad ee 2024 xarada ciidanka birmadka dhexdeeda waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada gobollada galbeedku u fariisatay inay ku dhageysato dacwad lagu soo eedeeyay askari bool maxamed cabdi xariir in canab xasan oo ka tirsan ciidanka booliska oo aanu ku soo dacweynay
حدث كعيران تأيد مدو فر عدن ما هو بيسن وكو هو بيسن مدي صدنا كي بيجي صدعات إنه حافظة أحمد لقع إذا كان مدي زيتا إذا كي الله بدنا الله خمسني ثم رأى كاميرا بسو تاقنا ويركو قادين كان قادين موبيل هكذا منتك على خرصتي موبيل كي اتنو وطفري وعنو أركني محكمة أفر من قاتل وأفر تبع الدين إنه سكي هينك وع ولا عندي ولا كيستي وعكنو تم بكلا وقرصان كوكاي لما تيجي تقول كلام وقري وقري كان كي محكمة كسر صارتي أنا كو محكمة لا أمان يا احترام يا شرف أي مدة تاي وجايدين هنا محمد وردي يبدري وربعين تقرن كسر مالي الآن هرجيسه